booqashadani oo ahayd tii ugu horreysay ee madaxweyne muuse biixi uu ku yimaado burco safar uu ku mareeyey gobollada kala duwan waxay ahayd mid ayna u kala hadhin dadweynaha burco mid yar iyo mid weynba caleemo qoyan iyo sawirada madaxweynaha ayaa astaan u ahaa soo dhowayntan waxaana safafka dhaadheer salaanta guddoonsiiyey madaxweyne biixi oo ay weheliyaan xubno xukuumaddiisa ah madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta gobolka togdheer ayaa goob fagaaro ah kala hadlay kumanaan shacabweynaha burco ah oo soo bux dhaafiyey goobtii loogu talagalay inay munaasabaddu ka dhacdo burca maanta waxay xasuusinaysaa inay maanta ilaalinayso taariikhda iyo halganka hormuudka qaybta ay dalka kaga leedahay in mar walba la ilaashadaana aad iyo aad bay ayay taariikhna ugu tahay aadna ugu fiican tahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin runtan ee saaka markii madaxweynaha lasoo uu yimina halkii ugu horreysay kula kulmay ee ubaxa u celiyeen u suray salaadiinta cuqaasha ururada dhallinyarada hablaha iyo inamada aad iyo aad iyo dadweynaha guud ahaantoodba ayaan idinku mahadnaqayaa waxaan idinka mahadnaqaynaa sida hore loo sheegayba maanta soo dhoweynta iyo kalgacalka burco aanay u kala harin marka laleeyahay madaxweyne soo dhoweyne madaxweynuhu hebel ma aha xisbi gaara ma aha waxa uu islaa astaantii qaranka qarankiinaa soo dhoweynaysan dhammaantiinba waa ku mahadsan tihiin waaa hegaystay halkan iga horreeya wuxuu ka yidhi dad baal ahaan burca way kugu mudaharaadaysaa horta walaalayaal mudaharaadku hadduu salmi yahay oo aanu khasaare nagu dhalinayn raayigaaga raayi ka duwan inuu qofku cabiro ama uu ku yidhahdo waan kaa raayi duwanahay waataynu ku dhismano oo waa talawadaaga ilaahay baa dadka fikirkooda kala duway laakiin mudaharaadka iyo mucaaradka hadduu ina khasaarinayo uu dhibaato inoo keenayo kaasi waa xaaraan waxaan leenahay saddex xisbi oo raayigoodu kala duwan yahay oo haddana dalka wadale oo haddana dalka wada maamulaya ceeb ma aha inay xisbiyadu kala duwanaadaan waxa ceeba inaynu qaranka wada dhisi weynayna u xisbiyaa waxaa ceeba inaynu qaranka wada gunta weyno laakiin inaynu kala raayi duwanaadnaa waa maslaxadda dalka oo taladaa kala duwan baynu ku dhismaynaa marka waxaanu nahay ummad kala duwan oo haddana mida ummad tartamaysa haddana dalka umida oo wadaafacanaysa maantana anigu marka halkan joogo waxaan reenahay koofeeddii qaranka xasbiyaa labada xisbee kale iyo kulmiye iyo dadkoo dhanna waa u sibanaayo madaxweynahoodi baan aho mid ore xaq bay ku leeyaho mid walba xaq baan ku leeyahay inamada xamare shalay jimcada kulama ka dhacaysa security councilka kasoo hadal qaadiya soomaaliya ee lahaa waaida la qabtaa waa goodoore waxaanu u sheegaynaa fawar qayntu maray ka dheer baanu u maraynaa ballanna waxaan idinku qaadnay idinkoo yimaadaanna wax rumeed oo ogolaata mooyaane inaanaa wada hadal oo hadalka kuisa ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey waxaana ciidamada kala duwan ay qayb ka ahaayeen soo dhoweynta madaxweynaha iyadoona shacabku muddo dheer naawilayeen booqasho noocan oo kale ah tan iyo markii la doortay madaxweyne biixi muddo sannad ku dhowaada madaxweyne horta si fiican baa loo soo dhaweeyey oo gobolka sagdhoor day si fiican baa lagu soo dhaweeyan odhan karaa waana madaxweyne qaranka oo soo dhaweynta uu leeyahay mucaarad ee maxaafid ba haddaan ka hadlo baahiyaha gobolka ka jira ee ugu waaweyn baahiyaha gobolka ku jira ka jira ugu waaweyn waxaa ka mid a airbordkii oo muddo dheer xidhan waan odhan karo madaxweyne anigoo la hadlay madaxweyne intii dee ay xukuumadda kulmiye jirtay weliba kala dambaysaa intaasoo dhan ba airbordku naga xidhnaa oo waxyaabaha ugu waaweyn aanu tabayno waxaa ka mid ahdoo kale garoon kubadda cagta alamsey stadium isaga madaxweyne waan kaaga mahad celinaynaa oo shaqadiisii shalay tadana la bilaabay waxaan ku leenahay nagu dar airbordka iyo gobaha kale muhimkaa dee waxqabadkaagana waxaanu filayaa madaxweyne iminka u socdaalkaagaa inuu la socdo oo u bilaabi doono gobolka togdheer iyo wixii bari ka sixigaba safarkani madaxweynuhu uu ugu kurgelayo xaaladda gobolka togdheer ayaa rajo abuur u ah shacabweynaha kala duwan isagoona la filayo inuu kulamo la qaato qaybaha bulshada ee reer burco wakhtiyada soo socda inkastoo madaxweyne muuse biixi soo dhoweyn ballaadhan uu kala kulmay dadweynaha ku dhaqan magaalada burco haddana booqashadani madaxweynuhu ayaa imaanaysa xilli dadweynaha reer burco ay sugayaan horumarro taabagala gudaha magaalada burco sikiriye ilyas jakaarta warbaahinta star burco